adimay waaga galacdiisa xil dadkoo dhan laga goobayu guudka saarsaday anna waxaan la gubayoonayaa ma aha gees kale col ku soo gurdamayaan arkaa gumaradeennii 9 sano ee ciidamada Kenya dalka ay ku sugnaayeen maxaa dhacay maxay ahayd sababta ciidamada Kenya dalka u soo galeen ma ogolaansho dhaba ayay ku soo galeen oo ay ku joogaan ciidamada Kenya dalka Soomaaliya dhibaato intee leeg ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka duqeymaha ay ku dileen xoolaha dadka Soomaaliyeed waa tiro intee leeg beegsiga iyo bartilmaameedsiga shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaateeyeen hogaamiyaha Jubbaland ma wuxuu garab ku siinayaa ciidamada Kenya iyo siyaasiyiintooda in waxay rabaan ay ka sameystaan shacabka ku nool Jubbooyinka halkee ayuu ku dambeeyay darbigii xadudbanaadkii ay dhisaysay Kenya ciidamada Kenya ma al-shabaab ayay uga darnaadeen shacabka reer Jubbaland dhinaca Jubbaland keligii taliye Axmed Madoobe 8 sano ee Jubbaland ay u afduubneed maxaa nusqaamay maamulkii oo loo afduubay Kenya shacabkii Jubbaland oo laga go'doomiyay adduunyada inteeda kale maxaa ka jira in saraakiil ku hayb ah Axmed Madoobe oo u adeegsaday dilalka sirqoolka ah weydiimahaas oo dhan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan aan ku eegi doono tacadiyada ciidamada qariska Turka ee Kenya ay ka fulinayaan deegaanada Jubbooyinka ugu horeyn si aan wax badan uga fahanno xaaladdu waxa ay ku qotonto waa kan Cornel Rufle oo si kooban u sharaxaya 8 sano aan soo dhaafnay Kenya waxay xasuuq ku haysay shacabka Soomaaliyeed degan gobolada Jubba oo saddexda waxaynu garanaynaa waxyaabihii ka dhacay sanadiyadii aan soo dhaafnay gobolka Gado gobolka Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe qayb ka mid ah Kenya waxaynu ognahay dhul bay ka haysata Soomaaliya la yiraahdo NFD oo Ingiriisku uu siiyay xadka la yiraahdo xadbeenaadka ee ka bilowda BB1 ee balad xaawa maro ee dhamasa maro ceelwaaq maro gariley maro diif maro dhoobley meesha la yiraahdo kulbiyow kayunga badda raas Kambori ka gala waa xadbeenaad xadka Kenya aan leenahay wuxuu ka baxaa mooyaale Marsabad Isiyeelow Bangal lamu ka dhacay horta annaga iyo Kenya waxaan aad u jeclaa Soomaalidu inay fahanto xadka Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin ma aha BB1 iyo balad xaawo waxa weeyo mooyaale Marsabad Isiyeelow Bangal iyo Lamu weeyo gumaysigii bahalka ee Ingiriiska ayaa wuxuu sameeyay xadbeenaadkaas oo ka bilowda BB1 oo degmada balad xaawo 7 kiiloomitir u jirto xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan Kenya iyo Jubbaland waxay ka siman yihiin musuqmaasuq nin jaclaysiga kufsiga xaalufinta dhirta iyo diibta iyo hooqaado ayay ka siman yihiin 16 bishii Oktoobar 2012 ayaa ciidamada Kenya soo galeen dalka Soomaaliya gaar ahaan Jubbooyinka xilliga ay soo galeen gudaha dalka waxaa si xawli ah uga socday la dagaalanka al-shabaab Soomaaliya waxaa jooga ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM kuwaas oo sababta u joogan dalka ay tahay xasilinta amniga iyo la dagaalanka al-shabaab wadamada ay ciidamadani ka yimaadeen waxaa ka mid ah Uganda Burundi Ethiopia intaasi waa wadamada haysata mandate-ka saxda ah ee nabad ilaalinta Soomaaliya balse waxaa jira in ciidamada wadanka Kenya ay ku soo galeen Soomaaliya in ay ka mid noqonayaan ciidamada AMISOM ee Soomaaliya mase haystaan xilli joog sax ah oo u idmaya waqtiga ay ka baxayaan iyo inta ay joogayaan gudaha dalka Soomaaliya Cornel Aadan Rufle oo ahaa Cornel ka tirsan saraakiisha ciidamada dalka Soomaaliya una dhuunduleela siyaasadda guracan ee dawladda Kenya iyo maamulka Jubbaland iyo falgaboodyada isugu jira kufsiga dhaca duqeymaha aan loo meeldiyin ee ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa sharaxaya arrimahaasi xasuuqii ciidamada Kenya ay u geysteen gobolada Jubbooyinka 16 Oktoobar 2012 bay ciidamada Kenya soo galeen gobolada Jubba gaar ahaan gobolka Jubbada hoose iyo gobolka Gado welina xasuuqii iyo gumaadkii shacabka ay meesha ka wadaan wixii dhacay xusuus baan ka reebaynaa mana dhamaano wali waa ay socdaan xaqiiqana ka sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed
waxaan rabnaa marka in ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiino barnaamijkan waa dacwo dhinac waa dacwo dhinacna waa yididiila gelin shacabka Soomaaliyeed guumeysiga haysta inay iska dulqaadaana dhinacna waa wixii dhacay ka warankooda wadaad gelin dhaxaadkii aadimay waaga galacdiisa xil dadkoo dhan laga goobayo guudka saarsaday anna waxaan la gubayoonayaa ma aha gees kale col ku soo gurdamayaan arkaa gumaradeennii waxaan kala joodaa dad badan oo ay dhibaysaa jiro laakiin waxaan iska xil saaraynaa guumeysi haddii uu dalkaada ku soo duulo uu qabsado wiil baa aabihii ka dhaxalo in guumeysiga lala diriro la iska dufaaco dhulka uu haystana laga saaro waxaan barnaamijkaas u kala qaadaynaa laba qaybood wixii dhacay oo Kenya ay geysatay iyo waxa hadda taagan dadkii la laayay magacyadiisa asagoo la laynayo oo xabadu ku socoto ama korontada lagu gubayo dhirtii dunyadu ay noo daaqaysay oo la jarayo oo waxa weeyo la isticmaalayo oo dhuxul laga shidayo xoolihii noolnoolaa oo la laynayo arigii geeli loodii iyo nooc walbo macal xayawaanaadkii duurjoogta ah oo khayraadka dalka ahaa xuduudkii ingiriiska uu sameeyay bad iyo biriba ingiriiska talyaanigu ay sameeyeen malkaariyay ilaa raaskaambooni oo la siibayo dhulkii la dhaqan gadilinayo labada nin oo dariska ah dalku uu ka dhaxeeyo walaalaha ah markuu mid munaafiq iyo kan kale uu rabay inuu soo riixo bawjiisu gubaamay ilihiisu jabiya saasoo ku dhaxgalaa xuduudkii ingiriiska uu sameeyay dhowr boqol oo sano ka hor iyo waxa weeye cadowga dalka guumeystay oo seer xadbeenaadka ah u dhaxeeya NFD iyo gobolada Juba raaskaambooni iyo malkaariye oo la bixinayo musawici asaguna ilaha ahaa ee badda Indian Ocean raaskaambooni ilaa isku daraha goobweyn meel soo dhaafsiisan jamaamo oo ayaguna la burburinayo qaraxyo lagu xirayo markaan dib ugu laabto gobolada Juba maxor baa mise xor ma aha waa maya ayagu laftoodu inaynan goboladu xor ahayn oo guumeysi haysto intooda badan baan iraahdee oo ciidamada cadawga soo duulay canaasiir calooshooda u shaqaystayaal ay sameysteen bilowgii ugu horeysay yaa sababta lahaa sababta waxaa lahaa 2009kii wasiirkii gaashaandhigga dawladda ku meel gaarka ah Maxamed Cabdi Gaandi baa wiilal Soomaaliyeed Kenya u kaxeeyay wuxuu mideeyay wiilal Soomaaliyeed oo qulubul marila qalbiga ka jireen iyo ciidamada Kenya oo cadawga ah buu mideeyo isku daray 2010kii ilaa 2011kii intii u dhaxaysay markii laga qaaday xilkii wasiirka gaashaandhigga wuxuu Nairobi ku sameeyay maamul goboleed magaciisa la yiraahdo Azania taasoo macnaheedu ay tahay gobolka Kenya kamid ah sida gobolka Coast-ga dadku ay u yaqaanaan xeebta oo ilaa Bombaaso iyo Lamu iyo dhulkaas iyo gobolada Juba ilaa Jamaame ilaa magaalada la yiraahdo Kismaayo ilaa meesha la yiraahdo Taniyo Raaskaambooni iyo Kulbiyo iyo Badhaadhe xeebtaas ba guumeysigii Boortaqiiskii iyo xilli aad u fog waxa la isku oran jiray Azania asagoo maamul goboleed Azania la yiraahdo Nairobi lagu soo dhiso Kenyaati ah oo 15 degmo oo gobolka Gado waxa weeyo saddexda gobol 15 gudoomiye walba ciidan staff iyo baabuur u gaar ah loo sameeyay iyo saddex barasaab iyo ciidamada Kenyana iyo dad calooshooda u shaqaystayaal Kenyaanku ay carabiyeysteen ayadoo la wataa sida lagu soo galo gobolada waxa isaga kulamaana Yusuf Xaaji oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga Kenya ilaa 2013 iyo ilaa 2008 2013kii iyo 2011kii inta u dhaxaysay wixii dhacdo gobolada ka dhacay labada nin baa mas'uuliyadii ugu sareysay wixii ka dambeeyay dib baan ka sheegi doonaa ku soo laabo gobolada Jubbooyinka la yiraahdo 18 rugood oo kamid ah waxa jooga ciidamada Kenya gobolka Gada waxay ka joogaan degmada Ceelwaaq iyo deegaanka Gariley gobolka Jubbada hoose degmada Afmadow waxay ka joogaan waxa weeye Dhobley Qooqaani Taabto iyo Afmadow afarta goobood waxay ka joogaan degmada Afmadow degmada Badhaadhe waxay ka joogaan Hoosungow Kulbiyow Hoola Raaskaambooni Kudha iyo Buurgaaba lixdaana waxay ka joogaan degmada Badhaadhe degmada Kismaayo waxay ka joogaan Cabdidhoore Aeroboorka meesha la yiraahdo jaamacadaha iyo dekada
وسداد يطبان قوبوت أفر ودقمدا كسمايو أفرنا ودقمدا أفمدو لحنا ودقمدا برداد لبنا ودقمدا عالواق meesha ugu yar urur baa joogo meesha ugu yar hal urur baa joogo ciidamada waxay isugu jiraan ciidamada cirka ciidamada dhulka iyo ciidamada mariniska la yiraahdo badda Soomaalidu ay mariniska u taqaano dhulka afar goobood oo kamid ah waa dekado marsada Raaskaamboni iyo marsada Kudhaa iyo marsada Buurgaabo afartaas oo khayraadkeena iyo dhuxusha iyo malayda iyo wax walba laga dhoofiyo saddexdaas oo wax walba laga dhoofiyo waa saddex marso oo dabiici ah waxa weeye dekada caalamiga oo Kismaayo Soomaaliya waxa la sheegaa 3,200 askari 3,330 askari ba Kenya amisom ugu jirtaa la yiraahdaa 18 ka goobood meesha ugu yar hal urur baa joogo meelaha qaar koodna hal gaas baa joogo ilaa wax ka badan waxa weeye saddex guuto wax ka badan baa jooga meelaha qaar kood isku soo celcelin 12,000 oo askari iyo wax ka badan oo isku jira ciidamada dhulka iyo ciidamada cirka iyo ciidamada badda afar goobood oo kamid ah ay yihiin marsooyinka dekada caalamiga iyo saddex marso ay yihiin sida awoodeed dalkeena xornimada waa la haystaa wali waxa soconayo xasuuqi dadka waxay hadda cusboonaysiin ciidamada Kenyaanka iyo canaasiirta u shaqeyso calooshooda oo shaqeystayaasha ah meelaha ay degan yihiin meel 3 kiiloomitir xaruntooda ka horeyso in lagu sameeyo beer miino oo jalfis ah oo hadeer bay xooluhu ku dhamaanayaan taasoo ay difaac ka dhiganayaan waxa ku dhamaanaya argi iyo loodi iyo geeli iyo dadka bini aadamka ah waxa kale oo ayaga canaasiirtooda ay soo rogeen wadooyinka caadiga la isaga goosho dadkeenu uu maro shacabka ah inay miinayaan ayagoo kaashanayo booliska sida militariga u tababaran ee xuduudka NFD la guumaysta joogo aan la marka barnaamijkan Soomaaliya ayaan la dhayalsan waxaan idin soo bandhigi doonaa xaqiiqadeeda iyo wixii aan ka gaarna mana barnaamij fudud waa barnaamij qaadan doona sanado umada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay beerta dadka bini aadamku uu ku noolaada waa dhiigga wiilasha iyo gabdhaha mujaahidiinta ah dhulka in dhiig iyo dhaqaale loo huro oo cadawga la iska kiciyo ma ahaane sabaalo iyo waana la haystaa wax macna ma keenayso umada Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa marka indhaha loo furo dawladda Kenya ayaa adeegsanaysa caadaqaatayaal siyaasadeed oo Soomaali ah kuwaas oo ka soo jeeda gudaha dalka Kenya oo ay rabaan inay ku qabsadaan jubbooyinka siyaasi Soomaaliyeed ayaa ku dooday in Kenya dhib aysan ku haynin Soomaaliya Maxamed Cabdishakuur wuxuu 3 jeer isku soo taagay xilka madaxweynaha ee Jubbaland wuxuu qirsan yahay in ciidamada Kenya wax dhibaato ah oo ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed aysan jirin halka shacabka Soomaaliyeed roob camal ugu daayaan duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee wadanka Kenya iska waa stakeholders waxaad ogtihiin Kenya ciidan baa ka jooga dad baa kaga dhintay dhiig baa kaga daatay lama dhihi karo Kenya kama hadli karto jubbooyinka waxaan arkaa inay tahay qabaa ama doqonnimo qofkii Kenya kama hadli karto ama qofkii Ethiopia kama hadli karto maxaan ku raadin jubbooyinka way ka hadli kartaa oo interest bay ku leedahay interestiga marka iyo rabitaankeeda ayaa waxaan rabaa in la qiimeeyo rabitaankeedu haduu yahay Kenya inay maxaan ku yiraahdaa amniga sugto oo meeshii aan noqonin meel bahla galaan oo laga soo galo waana siday waa inay mataqan rabitaanka waa inay heshaa Kenya xaq bay u leedahay inay noqonin jubbooyinka meel laga soo galo oo laga soo weeraro oo touristayaasheeda iyo dalxiiskeeda iyo wadanka dhaqaalihiisa meel laga burburiyo ayna noqon meel laga soo galo sidoo kale Ethiopia aysan jubbooyinka noqon meel laga soo galo arintaas inay xaqiijiyaan Kenya Ethiopia xaq bay u leeyihiin Soomaa waa waxay u galeen kaliya ma aha dadka qaar ihsaan kaliya Soomaaliya loo sameeyo dadka Soomaalida la badbaadinay kaliya ma dabcan taa kaliya ma waa laga yaabaa taasi inay meesha ku jirto anna waxaan leenahay waa mahadsan yihiin oo ummaday badbaadinayeen laakiin ta kasi muhiimsan waxa weeye interestiga ugu weyn waxa waa security interest marka waxay rabaan inay hubsadaan in security interestigoodii ay dhiigu ugu daatay ee xoolaha ay ugu bixiyeen inuu meeshii ka hirgalo waxaan u arkaa inuu yahay rabitaan sax ah inuu yahay rabitaankaas laakiin wax ka shisheeya haduu jiro taa waxay u baahan tahay in la ogaado ma jira mise ma jiro anu ma garanayo inuu jiro kala dadka qaar waxaan ka maqlaa waxay rabaan inay qabsadaan iyo waxay rabaan inay goostaan iyo anu ma garanayo inay jirto inay sax tahay in kala arinta iyada laakiin mid aanu arko inay sax tahay waxa weeye
waxay u galeen waxay ahayd inay badbaado u helaan wadamadooda inay marka meeshii inay hubsadaan meesha waxa ka jira nidaamka ka jira sharciga ka jira dawladnimada ka jirta waa dawladnimo lagu kalsoonaan karo oo aan laga soo galaynin inay hubsadaan arinta iyadana waxa way xaq u leeyihiin sidoo kale international community iyaguna waxa way waa stakeholder qayb bay ka yihiin lama dhihi karo kama hadli karaan adduunka hadda maanta isku xidhay waxa jira wax la yiraahdo globalization adduunku isku xidhay intaasi kuma eg dhibaatooyinka iyo hagardaamada ciidamada Kenya ee sida sharci darrada ah ku jooga Soomaaliya ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee balad xaawo oo cid garab istaagtay waayay shacab ayaa dhiiraday oo ku banaan baxay halkii Kenya ee darbiga ka dhistay balse taanki iyo cabdi bilayaal ayaa lagu soo eriyaday maamulka madaxweyne Axmed Madoobe waa ku fiirsaday shacabkaasi dhibaatada loo geystay taasi oo micnaheedu ahaa raalli ayaan ka nahay in la dhibaateeyo shacabkaasi shacabka balad xaawo ayaa waxa amaka ku noqotay kolka ay maqleen gudoomiyihii ay heelka ka filayeen oo oranaya waan soo qabanaynaa halka ay joogaan ayaan ugu tagaynaa waana xiraynaa cidii ka hadasha dhismaha darbiga xuduud beenaadka ay ka dhisayso balad xaawo dawladda Kenya Maxamuud Xayd Cusmaan waa gudoomiyihii u hanjabay shacabka xaqu-dirarka ee reer balad xaawo oo maalmo badan u taagnaa qoraxda inay cagta mariyaan darbigii Kenya ay ka dhisaysay gudaha dalka Soomaaliya meel 700 mitir u jirta xuduud beenaadkii gumaysigii Ingiriiska oo u sameeyay Soomaaliya iyo Kenya ayaana laga dhisay darbigaasi kooda ka fakiraan ninka marka Muqdisho ka yimid oo ka soo qaxay ama Kismaayo ka yimid oo ka soo qaxay ama gada qaybeed ka soo baxay oo maanta idahaya ariga meesha xuduudda ma marta ka taga galeeshiisa la mariya oo beenta iyo barabagaanka la wareegay aaway ma dhul Soomaaliyeed baan ka siinana maada naga qadbeedano soo meesha anaka noolagu ma dhigno mawl mani maxay soo guuraysaa xaga saataan ma kaya tirguura ma anaka ay tirguura hadaa degteen oo kiya tirwadaan xaraanay oo nabadgelyo weeydi maxaad u guuraysaa ma anaka ay tirguura fawdada shaad ku degtay baad maanta ku guuraysaa anaka guura ilmaana dhihin anaga kiya sharci ka qaadin dagaraada ciyaalka meesha faraa loo qaaday dadka la barakacin kiya daris baana dadka ma cunto waa walaal saaxiibaan dad Soomaaliyeed baa degan arrinka Kenya anagu waxaan u baahanahay nabadgelyo kula noolaan waxaan u baahanahay inaan waxbarasho kula noolaan waxaan u baahanahay caafimaad kula noolaan waxaan u baahanahay عزي iyo sharaf iyo karaamada ku wadano qof wali oo ka shaqeeya barabagaan iyo dacayad iyo waxaan jirin wallahi meesha taraw tagayna waana ilhaanina beenin mashaar xuduudkii ay leedahay oo tiri waa dagayna markii dambana aan aragnay xasrad iyo dhibaato inay ka soo socoto baanina annagu awoodeeda marin xuduudda karama hadlayne waxaana quseeyay nabadgelyada labada degme iyo horumarkeeda ka shaqeeyno saasaan isla qaadanay waxaan markaa dadka nabadgelyada joogniisa hadda garaado dadka yaalahay waa guro wixii ka baanale ka baanu leeyahay waa rakeen haday isaanti salaadahay iyo haddii xaaskiisa leeyahay iyo haddii gabadhiisa leedahay واركيو اسوق انا وكيو لما ديرينو doodna lama galino waxaana ka wada hadalay maslaxada labada degmo wixii ka dheeri ah waan idin sheegnay dawladda dhaxaytaala intaasi kuma koobna hanjabaadaha ay dirayaan xubnaha ka tirsan maamulka Axmed Madoobe kani waa taliyaha booliiska dawlad goboleedka Jubbaland Maxamed Naasir oo jeediyay khudbadaha hanjabaad ah oo dhiirigelin u ah Kenya qolobtana ka dhaawacday shacabka Jubbooyinka kaas oo u qeexnaa inuu kabaha la dulmari doono cidii ka hor imaado danaha Kenya rabaa inaan meediyaha ka sheego oo ummadda reer Jubbaland iyo cid kasta oo si xun u fakaraysa baan u sheego cidii isku dayda inay sharciga ka leexato in ciidanka booliska dawlad goboleedka Jubbaland uu wadada sharciga ku riday huwa xun ee meelaha ka hadla ama Facebook-yada wax ku qoran waxaan u sheegaynaa inaanan بريق أو قبنين عدي وحنا دينا علا حتى نكرباش كي أنا ولا دعم إيش معلنا وهذا كيسان عيدن كورتي النفردية كوا كله كورينا نوعنا هايان كوا كدم بيانا ونوعا عادوا Jubbaland هاسم رو دنتي سنهار عادوا Jubbaland ويسعتي
horumarkeeduna meesha loogu talagalay buu tegayaa. Jubbaland ha noolaato. Jubbaland ha noolaato. Cadowga Jubbaland ha jabo. Cadowga Jubbaland ha jabo. xildhibaan maxamed cali yuusuf ayaa shaqada madaxweyne axmed madoobe ku qeexay safarro joogto ah oo wax meel dhal aan lahayn kuwaas oo ay ku heliyaan qaraabadiisa. madaxweyne axmed madoobe ayaa xukunka ku soo koobay xigtadiisa sida taliyaha nabad sugidda, taliyaha daraawiishta, taliyaha booliiska, taliyaha madaxtooyada, taliyaha ciidamada federaalka, taliyaha aeroboortka iyo taliyaha dekedda. intuba waa qoyska madaxweyne axmed madoobe. taasina waxay markhaati ka tahay intii jeer ee madaxweyne farmaajo uu soo magacaabay taliska ciidanka federaalka ee Jubbaland in uu diiday madaxweyne axmed madoobe asagoo doonayay in qof qoyskiisa ah ama heebtiisa hoose ah halkaasi loo geeyo. aniga oo ah xildhibaan maxamed cali yuusuf xubinna ka ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ay taariikhdu tahay 2 May 2017 waxaan halkan ka cadeynayaa in aan yagleelay jinaaxa mucaaradka baarlamaanka Jubbaland. go'aankan waxa igu xambaaray kadib markaan u adkaysan waayay aragtida fadhiidka ah iyo siyaasadda madhalayska ah ee Jubbaland lagu hogaaminayay muddadii 2 sano ahayd oo aanu xilka u haynay dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa reer Jubbaland ee na soo xushay iyo caruurtooda. marka hore ciidamada dawladda Kenya ayaa baabi'iyay astaamihii uu gumeystihii Ingiriiska iyo Talyaanigu u kala sameeyay Soomaaliya iyo Kenya si ay u xalaaleystaan dhulka Soomaaliyeed. shacabka balad xaawo oo aan libiqsan ayaa ku bannaan baxay goobahaas waxayna caawinaad weydiisteen dawladda dhexe. hooyo ceeblo oo da' ayaa u qayladhaan dirtay madaxweyne farmaajo iyadoo leh waxaana dhacay Kenya iyo manaxayaal axmed madoobe uu hogaamiyo. shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay deegaano ku dhow xadka Kenya ayaa marar badan duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Kenya. waxaana shirkadda ay soo bandhigtay muuqaallo muujinaya burburka loo geystay xarumahaas iyo madaafiic aan qarxin oo laga helay goobahaas kuwaas oo ay ka muuqdeen calaamado muujinaya inay Kenya leedahay. waxayna taasi caddeyn u tahay burburinta iyo dhibaatada ay Kenya ku hayso. ciidamada Kenya duqeymaha ay ka geysteen gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxay ku dileen in ka badan 1500 oo ruux oo aan waxba galabsan iyagoona baabi'iyay xoolo aad u fara badan oo aan la soo diray koobi karin. taasi oo ah inaan dadkeena nolol loo ogolayn nafleydiina aysan noolaan karin. duqeymaha ay wadda Kenya awgeed 27 bishii 11 2016 11 askari oo la sheegay inay ka tirsanaayeen xoogaga caburinta Jubbaland oo ah ciidamo ku hayb ah hogaamiyaha Jubbaland axmed madoobe ayaa goorfiid ah magaalada Kismaayo kufsi wadareed ugu geystay. qoyska gabadhaasi ayaa muddo kadib sheegay inuu uur ku soo baxay gabadhooda. markii ay 7 bilood ka soo wareegtay ayaa xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Muqdisho iyadoona halkaasi kiiskeeda kula wareegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. xildhibaan cabdulqaadir ibraahim macalin oo ka mid ah baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in xubno ka mid ah qoyska gabadhan dhiban loogu hanjabay dil haddii ay ka hadlaan tacadiga inantooda loo geystay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. ku socoto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan og madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, og ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, og wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, og wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, og gudoomiyaha ururka qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, og hay-adda Amnesty International, og hay-adda
Human Rights Watch, og dhammaan wakiilada beesha caalamka, og safiirada USA, UK, EU, IGAD, AMISOM iyo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay, og saxaafadda madaxa bannaan, ujeedo kufsi iyo jirdil. anigoo ah xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Cali, xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, anigoo ku hadlaya magacayga, matalaadayda iyo magaca jinaaxa mucaaradka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, maanta oo ay taariikhdu tahay 23 Juun 2017 waxaan warmurtiyeedkan ku soo bandhigayaa dhacdooyin foolxumo badan oo taabanaya damiirka qof kasta oo aadana ah iyo qof kasta oo Soomaali ah. dhacdooyinkaas oo ka dhacay degmada Kismaayo ayna geysteen xoogaga caburinta ee Jubbaland, kuwaas oo ku hayb ah kana amar qaata Axmed Madoobe. 27kii bishii 11aad 2016 qiyaastii 8 fiidnimo ayaa koox ciidan Jubbaland ah oo Axmed Madoobe reerkiisa ah oo wajiyadooda iyo magacyadooda la garanayo oo wato gaari tiknika ah kana kooban 11 nin waxay soo galeen guriga ay ku nooleed Muumino Isaaq Saleebaan. xoog ayay ku kaxaysteen waxayna dib ugu soo celiyeen waa berigii iyagoo kufsi wadareed u geystay gabadhaas. Muumino Isaaq Saleebaan isla habeenkiiba waxay qaaday uur, maantana waa 7 bilood oo xaamilo ah, waxayna ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo ay soo gaartay maalmo ka hor. muddadaas 7 bilood ah Muumino waxay daba joogtay hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka Jubbaland, kuwaas oo haba yaraatee aanan wax u qaban maadaama laamaha garsoorka ciidamada wax kufsaday iyo madaxweynaha ay isku beel yihiin. waxaa Muumino loogu hanjabay hadday kiiskan ka hari weyso in ayadu la dilayo. 10kii bishii 10aad 2016 qiyaastii 7:15 habeenimo ama halkii muxuu ahaay 7 saac bar oo habeenimo, Yuusuf Muumin Saleebaan oo la ilmo adeer ah gabadha haddan aan soo sheegnay oo ku sugan hooygiisa magaalada Kismaayo, waxaa darbiyada uga soo daatay xoogaga caburinta ee Jubbaland. markiiba waxay bilaabeen handadaad, argagixin iyo jirdil, waxayna ka kaxaysteen gurigiisa. Yuusuf waxaa loogu haystay oo uu ku xirnaa guri aan la garanayn oo ku yaala magaalada Kismaayo muddo ku dhow sanad, waxaana muddadaas uu afduubnaa loo geystay jirdil, arxan darro oo noocyo badan leh. sidaa darteed dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, beesha caalamka u jooga Soomaaliya, diblomaasiyiinta iyo hay'adaha xuquuqul insaanka ee ay arrintan qusayso, waxaan ka codsanayaa in gabadhan iyo wiilkan ilmo adeerada ah, anigoona aan ahay xildhibaankoodii matalayay ee dhibaatada xooggan loo geystay, ay nagu taageeraan sidii aynu ugu heli lahayn garsoor caadil ah oo xuquuqdooda u soo dhiciya. kuwii dhibaatadan u geystayna loo soo qaban lahaa, loona marin lahaa cadaaladda. fiiro gaar ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan si naxariis ah uga codsanayaa ugana dalbanayaa inay gargaar isla garab istaagaan gabadha walaashood ah ee dhibaatada intaas la eg loo geystay, in ay damiirkoodii iyo dadnimadoodii kiciyaan oo ay dareemaan maanta gabar yar ee deegaankii ay ku dhalatay, ku soo barbaartay, ku waxbaratay, intaas kula soo ekaatay, gaboodfal intaas la eg loogu geystay,
ayadoo adigoo aad dareemayo in aysan ku noolaan karin meeshaas ayada ah heer intaas la eg loogu geystay dhibaato in qof walba oo muslima oo Soomaali ah meel walba uu ku nool yahay oo arrinkaas 2 daqiiqo indhaha intuu iskaga qabto fiiriyo uu tixgeliyo haddii ay ku dhici lahayd asaga walaashii ama walaalkii gabadha uu qabo ama gabadha asaga uu qabo ama hooyadii bal wuxuu dareemi lahaa maanta muumino waxay taagan tahay xaaladaas ayada ah waxayna u baahan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo ay arrinkeeda u istaagaan raggii dhibaatadaas geystayna cadaaladda loo mariyo ayadana sida ugu dhaqsiya badan loo garab istaago magaca gabadha waa Muumino Isaaq Saleebaan oo telefoonkoodu yahay 25261617 magaca wiilka waa Yuusuf Muumin Saleebaan telefoonkiisu yahay 25261646 intaas markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan wax yar idin dulmaro waxyaabaha halkaas ka taagan oo aan indhaha laga qabsan karin annagoo ka hadalnay dhibaatada intaas la eg in deegaankii ay ka jirto oo aan tilmaannay in kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilka ay halkaas ka tahay wax aanan loo meel degin cidna aan lagula xisaabtamin ayaa waxaan go'aansannay inaan la hadalno ummadda Soomaaliyeed una cadeeyno dadka halkaas ku nool inay dulman yihiin halka aan ka waramayno oo dhibaatada intaas la eg ee taalo oo gaboodfalladaas ay ka dhacaan waxaa xusid mudan maanta magaalada Muqdisho maalmo ka hor in laga furay shir dib u heshiisiineed oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan in lagu walaaleeyo beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanada intaba waxaa xusid mudan shirkaas asaga ah deegaanka gaboodfallada intaas la eg ay ka dhaceen waxaa loo soo dirsaday oo matalayay 12 oday oo hal beel ka soo jeeda waana beesha madaxweynaha uu ka dhashay aaway dadkii meeshaas ku noolaa oo dhibaatada intaas la eg loo geysanayay oo dhibka qabay ma waxa la heshiisiinayay madaxweynaha beeshiisa oo kaliya ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka heshiisiin u qabatay mise deegaanadaas dadkii ku nool su'aashaas waxaan jeclaan lahaa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha gudaha ay wax ka weydiiyaan haddii deegaankaas 12 qof ee matalayay ee dhibaatadana ka jirtay annagu aan tilmaannay hal jifo uu u soo dirsaday madaxweynaha halkaas waxaa ka cadeyn rasmi ahna oo ah dawladda federaalka in meeshaas wax la daboolayay wixii la daboolayay annaga aan daaha ka qaadno waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u daraaseeyaan ogaadaan halkaas waxa ka jiro biidnillaahi tacaala waxaad arki doontaan sida ugu dhaqsiyaha badan in ummadii oo dhan ay halkaas istaagto dulmigana ay muxuu ahaay ka wada hadlaan caburinta lagu haayana ee noqoto in ayagu ay gacmaha inta iska qabsadaan si dhab ahna u wajahaan assalaamu calaykum waraxmatullah sidee wax u dhacaan sidoo xaalku marka hore sidoo wax ku bilowdeen nooga sheekay sidee wax u dhacaan sidee wax u dhacaan marka hore sidee wax u dhacaan أنا عيد كويل باي حوي روقة هذا يا تقبل ما بهذا الكلام هاي هذا المرحلة عفاد بولو فطور في أفمد وجوي عيد كويل باي حوي كويل بوحو عيدنا يحوي مركو يحوي عيدن كهذا ولا قرنا يا أكتر ومرة يا ما نكست عاقبة كرتا ويلي هاي أفر الوقت ساعة أحمد وعين كيسة يحوي إلا هذا وحي قبت ملهان meel kasta waan tagay wax ilaa ay hada wax hay'ada kasta waan tagay ciidan kasta waan tagay wax iga qabtay malahan maxaa loo cadeyn karaa dadka ku xoogay in ciidan ay ahaayeen maxaa ku garanaysaa waan garanaa waa gartay ma la xiriirtay maamulka Kismaayo iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland maxay ku dhaheen wax iga qabtay waa waayay waraaqada waatana ay maxay ku dhaheen ya maxay ku dhaheen waxba way qaboowayaan maxay dhahayaan haye hada maxaa ugu baaqaynaa madaxda dawladda
madaxda dowladda. haddaba kenya ma waxay soomaaliya u soo gashay xasuuqa dadka shacabka iyo dhulboob mase inay al-shabaab kula dagaalanto gudaha dalka soomaaliya